si loo ambaqaado xaqiijinta amniga deegaanada laga xoreeye argagixisada ee dhaca bariga gobolada mudug iyo galguduud ayaa ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka waxay howlgalo culus ka fuliyeen deegaana iyo tuulooyin dhaca labada gobol howlgalada ayaa si gaara kaga dhacay deegaanada xalanay dalxiis dalsan gawaan howdley burdiir ceelqabowbe durdur ceelqalow iyo sidoo kale tuulooyin argagixisada ay si dhuumaalaysi ah ku soo gaaraan si ay baad uga qaadaan shacabka xoolodhaqatada ah daahir <ted children> yuusufhani <to> daahir madoobe iyo maxamed kaahiye <th hilowle oo hormuud u ahaa howlgalka ayaa si wada jir ah waxay u tilmaameen in waayihii argagixisada ee deegaanada ay soo idlaadeen ciidanka deegaankana ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan dhibaatada argagixisada ay ku hayaan shacabka masaakiinta ah oo ay inta Internet... badan markaasi xoolahooda si baad ah <th> ay kaga dhacaan waxaan joognaa meesha layda howdley haddeer deegananada waxaan ka nimiday dalxiis xalaneey burdiir ilaa ninka layidhaaho dalsan ninka layidhaaho tuulo gawaan tuulo laydhaaha tuulooyinkaas doonmaan soo marnay waxaan usoo marnay abnixaqiijin macawisayda joogto iyo dadka deegaanka aansiaan si fiican usoo dindhaynay waxaana ka bacdi hawlgal ka dhigi doonaa tuulo xaaji ibaan galdhabo tuulo cadaad ninka layidhaha ris caga cadde qawaariijta hadda ka qaaddo baadda ka qaado oo dadka masaakiinta baadda ku haysata إن شاء الله إن كحر الناس كدينا شد الدجاج جو وحنوكو إن قواريست إسكاس أنا جونو كودن تاجنا أنا جو آه كان نقوم بحاوة من هقيجين كان كدر النواي كان دجنين كان يدجن إن دجان كان آن مرنو إلى هم الغقر تقواريت عن جوكت إلا إلا كسي حاجة طويلة حاجة دول كاسور لنا إلا حاجة xaaladeedana waxaa wa dhulka hadda aan joogni ama aan soo marnay nawaa seef xaaladoodana boqol boqol waa ciidanka xooga dalka iyo kuwa xaqudirarhka deegaanka ee ka howlgala deegaanada dhaca bariga gobolada mudug iyo galguduud ayaa toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxay cashar laba ibalaban ah u dhigeen argagixisada sidoo kalena waxay jab culus ku gaarsiiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka dhaca akariya qaasim bagax bariga galmudug